kusoo dhawaada warta duurnimo caalamsida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saarka meel ka furada wararkii ugu dambeeyey waa duurnimo khamiis qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah wararkii ugu dambeeyey qarax xoogan oo ka dhacay magaalada muqdisho iyo khasaare kala duwan oo kasoo baxay halkaasi gabar waxyaabaha qarxa isku soo xirtay ayaa magaalada muqdisho isku qarxisay nabad sugidda saraakiil ka tirsan faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ahay oo maanta ka dhacay qaybo ka mid ahay degmada howlwadaag ee gobolka banaadir kaas oo geystay waxyaalo kala duwan oo qarxaasi ka dhashay qaraxa ayaa ka dhacay agagaarka iskoyska balaagsi waxaana wararku ay sheegayaan in ay fulisay haweenay isku soo xirtay waxyaabaha qaraxa waa gabadhii labaad ee dalka soomaaliya qarax ka geystata tii hore ayaa ahayd gabar camoola ah islamarkaasina isku qarxisay guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir alla u naxariistay injineer yariisow gabadhani ayaa si toosa qaraxa iskugu soo xirtay islamarkaasina ciidamada meesha fadhiyo ayay hal mar soo dhex gashay sidaasina isku qarxisay sidoo kale qaraxa oo jugtiisa meelo badan laga maqlayay magaalada muqdisho ayaa waxaa lala bartilmaameedsaday goob ay ku sugnaayeen ciidamo dhar cad ahi oo ka tirsan kuwa nabad sugidda ee dowladda federaalk soomaaliya wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in qaraxani lagu dilay taliyaha ciidamada dhar cadda ee nisa u qaabilsan degmada howlwadaag ee gobolka banaadir marxuumkani ayaa magaciisa lagu soo koobay caano geel kaas oo xilliga uu qaraxa dhacayay isaga iyo ciidamo kale ay ku sugnaayeen halkaasi waxaa sidoo kale jira khasaare oo dhaawac ahi oo gaaray ilaa saddex qof oo kale sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ilaa iyo hadda wax faahfaahin ahi oo saraakiisha ammaanku kama bixin qaraxaasi iyo khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhashay muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa gudaha caasimadda ka dhacayay falal amni darro oo isugu jira dilal qorshaysan iyo qaraxyo intaba si kastaba ha ahaatee bilooyinkii lasoo dhaafay ayaa magaalada muqdisho aad u deganeed islamarkaasina qaraxyo xooggan aysan ka dhicin hase ahaatee waa mucjiso in gabar soomaaliyeed xijaab wadatay islamarkaasina ciidamo meel fadhiya isku soo qarxiyo si kastaba ha ahaatee gabadhii hore loo sheegi jiray inay isku qarxisay maamulka gobolka banaadir oo injineer yariisoo ku dhintay ayaa iminka waxaa soo labaynaya gabar kale oo isku qarxisay hase ahaatee laamaha amniga weli faahfaahin dheeraada kama bixin dhinaca kale cabdiweli cali gaas oo shaaciyey arrin uu meesha ka saaray heshiiskii fila soomaaliya ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya cabdiweli maxamed cali gaas ayaa markii u horreysay ka hadlay sababta keentay in heshiis 15 qodob ka kooban ay wada gaaraan madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada dalka madaxweyne farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa 17-dii bishii sebtembar lasoo dhaafay heshiis ku gaaray fila soomaaliya kaas oo xal kama dambays ahay looga gaaray khilaafkii baahsanaa ee ka dhashay qabsoomidda doorashada madaxweynihii hore maamulka puntland cabdiweli cali gaas ayaa isagu qaba in sababtii u weyneed ee heshiiskaasi loo gaaray ay ahayd in laga baaqsado dib u dhac ku yimaada qabsoomidda doorashada gaas ayaa qaba in heshiiskaasi uusan wax badan ka duwanayn nidaamkii doorashada ee 2016-kii wuxuuna hoosta ka xariiqay in heshiiskaasi uu meesha ka saaraya muddo kordhin dheeraad ahay haddii labada dhinac ee heshiiskaasi gaaray ay si daacad ahi uga wada shaqeeyaan fulintiisa sababta hadda loo gaaray heshiis noocan ahi oo dib ugu laabanaya midkii 2016-kii oo wax yar uun laga bedelay oo aan badnayn sida tirada ergada oo la kordhiyey oo keliya waxay tahay sababtu aniga sidaan fahamsanahay in doorashada wakhtigeeda lagu qabto ayuu yidhi cabdiweli cali gaas waxaa kale uu xusay in suurtagal ay tahay in dhowr bilood oo kooban ay dib u dhacdo doorashada taas oo uu ku sheegay arrimo farsamo dib uga ridi kara wakhtiga loo asteeyey doorashada dalka hadalka cabdiweli cali gaas ayaa imaanaya xilli uu soo baxayo madmadow ku jira heshiiskaasi dhowaan lagu gaaray fila soomaaliya maadaama uusan si dhab ahi u caddaynin xilliga lasoo dooranayo baarlamaanka iyo muddada ay soconayso doorashaduba dhinaca kale duulimaadyadii tooska ahaa ee uganda iyo soomaaliya oo si rasmiya u bilowday duulimaadyadii ugu horreeyey oo isku xiraya muqdisho iyo kambala oo toos ahi ayaa maanta u ka bilowday garoonka caalamiga ah ee aadancadda magaalada muqdisho kadib muddo bilooyin ahi oo safar xagga cirka ahi ay labada waddan u kala xirnaayeen safmareenka cudurka caabuqa 19 shirkadda diyaaradaha ee ku duusha calanka dalkaasi ee uganda air waxay samayn doontaa toddobaadkiiba 3 maalmood oo ah duulimaadyadii caadiga ahaa ee soomaaliya uganda oo istaagay bishii maarso ee sanadkii 2020-ka xilligaasi oo inta badan duulimaadyada caalamiga ah ee dunida loo joojiyey safmareynka cudurka caabuqa 19 michael kalista oo ah maamulaha sayadhowrka uganda air iyo guddoomiyaha midowga duulimaadyada gudaha cali maxamed faarax ayaa guul muhiim ahi ku tilmaamay dib u soo laabashada duulimaadyadii tooska ahaa ee isku xirayay muqdisho iyo kambala uganda air ayaa samayn doonta duulimaadyadeeda muqdisho iyo kambala maalmaha axadda talaadada iyo khamiista
xog xasaasi ah madaxweyne farmaajiyo fahad yaasiin oo ciidamadii eritreya lagu soo tababaray ka dejin rabo magaalada joor isla markaasina afduubi rabo doorashooyinka soo socda si halkaasi ugu soo baxaan xildhibaano taageersan madaxweyne farmaajo si uu usoo laabto doorashada soo socota 2021-ka ila wareejyo lagu kalsoon yahay oo calansida media uu xaqiijiyey in madaxweyne farmaajiye fahad yaasiin ay damacsan yihiin doorashada hirshabeelle in ay xoog ku afduubtaan isla markaasina ay soo saaraan madaxweyne kala shaqaynaya dib u soo doorashadooda xogta soo gaartay calansida media waxay intaasi ku daraysaa in maalmaha soo socdo madaxweyne waare oo hogaaminta arrimaha doorashooyinka hirshabeelle u xilsaari rabo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka soomaaliya kadib markii lagu dhawaaqo golaha wasiirada cusub oo uu soo magacaabi doono ra-iisul wasaaraha cusub Mustar Roble madaxweyne waare oo qiyaamay dowladda hirshabeelle uu madaxweynaha ka yahay isla markaasina wuxuu waxba kama jiraan ka dhigay jiritaanka hay-adaha dowliga ah ee hirshabeelle inay gudan karaan arrimaha doorashooyinkooda maamulka lama oga sida ay ugu falcelin doonaan reer hirshabeelle isku dayga lagu doonayo in lagu afduubto doorashooyinka deegaamadooda lana rabo in lagu soo saaro madaxweyne iideh ah isla markaasina halkaasi uu taageero weyn siiyo madaxweyne farmaajo si kastaba ha ahaatee guulaha ugu waaweyn oo madaxweyne farmaajiye fahad yaasiin ay ka doonayaan hirshabeelle ayaa ah in halkaasi xildhibaanada lasoo xuli doono ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ku matali doona hirshabeelle ay dhammaantoodba nacamleeyo u noqdaan madaxweyne farmaajo markii la gaaro doorashada febraayo 2021-kana ay cod xooggan siiyaan madaxweyne farmaajo dhinaca kale xuseen xoosh ganacsadihii lagu jirdilay garoonka aadan cadde oo warbixin xasaasiya ka hadlay xuseen xoosh oo ah ganacsade ka shaqeeya garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho islamarkaasina muuqaalkiisa lagu baahiyey baraha bulshada iyadoo ay jirdilayaan afar askari oo booliis ahi ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta loo jirdilay xuseen oo waraysi siiyey TV-ga Dalsan ayaa sheegay in subaxii talaadada ka tirsan booliiska ka howlgala gudaha garoonka is-horta ku sameeyey mid ka mid ah shaqaalihiisa kadibna uu la soo xiriiray isaga oo ka cabanaya askarigaasi waxa uu sheegay in markii uu tagay askarigii mar kale uu ka diiday inuu fasaxo wiilkii ka tirsanaa shaqaalihiisa intaasi kadibna uu kula murmay sababta uu ugu diidayo isagoo ganacsade ah wiilkaasi ka tirsan shaqaalihiisa inuu soo galo garoonka diyaaradaha aadan cadde waxaan ku iri askari sharcina kala hagaa ka jira meeshaan 10 sano ayaan ka shaqaynayaa garoonka ee sharciga ilaali intaas markaan dhahay waxaan ka warhelay askarigii oo dharbaaxo igu dhuftay iyo isagoo dhahaya hala dilo kadib waxaan soo baraarugay anigoo dhulka aala oo afar askari ay jirdilayaan ayuu yiri xuseen xoosh oo ah wiil dhalinyaro ahay oo ganacsi ku dhex leh garoonka aadan cadde magaalada muqdisho xuseen ayaa cadaalad dalbaday wuxuuna ka codsaday taliska booliiska soomaaliyeed in garoonka la geeyo askar anshax leh maadaama uu yahay garoonka muraayadda dalka laga soo galo waxa uu sheegay in kiiskiisa uu soo farageliyey taliyaha booliiska ee garoonka aadan cadde cabdifataax bashiir isla markaasina uu la soo wadaagay in afartii askari ee jirdilka kula kacay ay xiran yihiin dhinaca kale ra-iisul wasaare Roble oo ka qayb galay kulan muhiim ahay oo ka dhacay fila Soomaaliya ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen Roble oo la kulmay guddi hoosaadka horumarinta dhaqaalaha ayaa ku adkeeyey muhiimadda dayncafinta uu leedahay dowladnimada iyo dib u dhiska dalka soomaaliya kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa hannaanka loo marayo dayncafinta soomaaliya iyadoo sii hayaha wasiirka maaliyadda soomaaliya mudane cabdiraxmaan ducaale beyle uu sharaxay guulaha arrintaasi laga gaaray ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ayaa xusay in xukuumadda ay xoogga saarayso muhiimadda dayncafinta ay u leedahay dowladda soomaaliya